waxay ku suganahay waa bartamaha suuqa weyn ee magaalada Hargeysa. Waxa nagu soo dhow 18 May waa maalinta ay Soomaaliland COVID-19 jirsan doonto. Ba adigoo ka mid ah shacabka reer Soomaaliland, dareenkaaga caawa sidee? Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Runtii waxaan ogsoonahay in toddobaad wax ka yaray nooga hadheen maalintii qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ugu cuslayd maalmaha uu leeyahay oo ah 18 May. waa maalinta markii laga yimaado ciidaha Islaamka ee sharciyada Islaamka ay noo samaysay. Haddaan reer Soomaali lahaanahay, waa maalinta ku xigtay waxaan kula xagga culayska iyo maxayda farxadda iyo shacabiga reer Soomaaliland sida ay maxay hayday ay u xiiseeyaan soo gelitaankeeda. Maalintani qiimo aad iyo aad u weyn bay shacabiga reer Soomaaliland ugu fadhidaa meel kasta oo ay joogaanba daafaha dunideeda. Maalintani waa maalintii qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland astaantiisa qaaliga ah ee calanka tooxiidku ku qoran yahay maxay ahayday godka madow uu ku dhacay ee laga soo saaray. waa maalintii in badan oo maxay ahayday halyeeyada qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ay u naf waayeen. maanta oo kale lama soo koobi karo maxay ahayday dareenka shucuubta reer Soomaaliland. waxaan halka suuqa soo galay saaka maxay ahayday 7-dii ayaan soo galay, walaalankana waan ku jiraa. waxaan intaasoo dhan maxay ahayday dhex wareegaya wax kale maaha calanka Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo astaanta qaaliga ee loo soo dhintay. maxay ahayday sida ay dadku ugu faraxsan yihiin ayaan maxay ahayday ilaa maanta maxay ahayday suuqa aan kolba maxay ahayday meel ka daawanayay. waxaan maxay ahayday dareenkayga ku cabraya erey suugaaneed odhanaya kuwaasoo maxay ahayday tilmaamaya calankan tawxiidka sidii lagu soo helay iyo sidii lagula soo baxay. waxa aan leeyahay halaq iyo abees baan hoggoodii u galayo hoggaankaygii dhaqankiyo haldoorkaan lahaa iyo haradaan ku waayo haddu ay u qaadee hawlyari kuma lahaynin. calankan aan hagoogtee dhiig baan u hoorsho, horar baan ka dhacsadee, hadyad layma siino hawlyari kumaan helin. calankan aan hagoogtay mar kale waxaan leeyahay dhumuc weyn ma daydiyo, hawadaan u mara dhoof, dharaaraan u soo maray, dhaawic iyo maytida labaduba isdhaafeen. koonfurtaa dhammaatee dhulkeedii la qaybsaday dhexgal aan la yeeshaa dhinac uu ahaadaba dhimashaa ka dheefroon. inta dhuuni la mariye dheef nolo la doorbido dhexdiisa dhulkaygaan ku haystaa dadkaygow dhammaantiin dhalinyariyo waayeel aan dhisana dhulkeenno ka dhicinna cadowge dhig iyo udub ahaado dhiilada warkee dhaaf. dadkaygow dhammaantiin dhalinyariyo waayeel aan dhisana dhulkeenno ka dhicinna cadowge dhiilada warkee dhaaf. down cadowga Jamhuuriyadda Soomaaliland. Dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaaradda Yurub. abka dahabshiil oo aad kala soo tegi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. sidoo kale websaytka dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahooda ku helaya adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta. waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahabshiil ee dunida dacalladeeda. dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed. hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8/8 afargees ama xidig 2/2 afargees. isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.